daawade waxaan warbixintan ku eegi doonaa gabar baraha bulshada aan ka ahayd oo dilay aabaheed tibaal cali waxa ahayd gabar dhalinyaro ah oo firfircoon taageero badan ku leh barteeda youtube ka waxayna kaga hadli jirtay arimaha bulshada waxay bilaawday janalkeedii kadib markii ay ka soo guurtay dalkeedii ciraaq ayadoo da'deedu tahay 17 sano jir sanadkuna uu ahaa 2017kii waxayna ka hadli jirtay arimaha guurka isqurxinta iyo waxyaabo kale teba waxay u muuqatay mid faraxsan oo soo jiidata 10,000 oo daawadayaal ah bishii Janaayo ayay dib ugu laabatay dalkeedii Ciraaq si ay u soo booqato qoyskeeda balse waxa dilay aabaheed si kastaba ha ahaatee dilkan looma maleeynay mid hore loogu soo fikiray aabaheedna waxaa lagu xukumay 6 bilood oo xarig oo kaliya dhimashadii teba waxay kicisay mudaaharaad ka dhacay gudaha dalka Ciraaq waxa ayna dadkaasi muujiyeen sida ay arintan ugu xun yihiin barta tiba waxaa ku xiran kumanaan daawadayaal ah oo kan xageerideeda waxay soo bandhigi jirtay muqaalo maalinle ah muqaalkeedii ugu horeeyay waxay soo bandhigtay November 2020kii waxayna sheegtay inay u guurtay dalka Turkiga si ay u horumariso waxbarashadeeda laakiin waxay dooratay inay sii joogto sababtoo ah waxay ku faraxsanayd nolosha ay gashay sida ay wararku sheegayaan aabaheed Tayib Cali kuma uusan raacsanayn go'aanka inay u guurto dalka Turkiga iyo inay halka kula midowdo ninkeeda u dhashay dalka Suuriya kaasoo ay kula nooleed Istanbul dilka gabadhan ayaa dhacay dhowr bilood ka hor hase yeeshay weli waxa taagan walaac uu abuuray falkaas